محمد حسن شيخ وشك محمد حسن شيخ وشك حنيا بين حقيقة جي وحبيك القعل وحسنا مقوي أمال انتي ترك اللوم ودي بقعي قلب ذكور سمر بحي ujeedada xafladan ayaa ahayd mid lagu caleeyo saar iyo gudoomiyaha qaarada Yurub ee galmudug mudane Hussein Mohamed Ahmed Qadib ayaa ka dhacday magaalada London waxaana soo qaban qaabiyay jaaliidda reer London marti sharaftay ka soo qayb gashay madashan ayaa soo buux dhaafiyay goobta kuwaas oo isugu jiray haween rag fanaaniin iyo uqaal kale kuwaas oo ka kala yimid qaarada Yurub ee gobolada dalka UK gudoomiye Hussein Qadib oo dhawaan lagu doortay dalka Turkiga kaasoo doorteen bulshada reer galmudug oo arkay inuu ka soo bixi karo xilka loo igmaday ee ah gudoomiyaha qurba joogta galmudug taasoo imaaday xiligeeda sida ay sheegeen mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay goobta xafladda waxaa lagu soo bandhigay suugaan gabayo shirib oo ka tarjumaya sida ummada Soomaaliyeed ugu baahan tahay midnimo iyo gobolka galmudug uu noqdo gobol horumarsan dadkii goobta ka hadlay sharaxaad nooga bixiyay oo muhiimadda ay leedahay in galmudug ay yelato gudoomiyaha isku xirka qurba joogta reer galmudug iyo wadamada dibadda sida UK hadaladooduna waxaa ka mid ahaa urur ama foundation la dhaho Yahya Peace Foundation oo Cabdiqaadir Yahya Allah uu naxariistay loogu magac daray oo ka shaqeynayso in dadka wax barto ayagana waa joogan briefing si doonaan hadhowti marka mas'uuliyadaas ay hayaan ayadana waxa la rabaa in lagu garab galo oo lagu kaalmeeyo ilmaha Soomaalida inay wax bartaan dadka haday aqoon yeeshaan ay wax tiri karaan dadka aqoonta leh iyo kuwa aqoonta lehayn mid ma aha Ilaaha subhanahu wa ta'ala marka ha lagu kaalmeeyo ayagana insha Allah ta'ala waxa briefing si doonaa Cali Yahya walaalkay gudoomiye Hussein waxaan ku leenahay reer South London xilka lagu dhiibay ee lagu doortay Ilaahay ku fudeyo caawa halkan ku calaamsareyno walaalkay iga yar Hussein Qadib gudoomiye cusub ninkan asagoo tin badan la ayaa ogaay shaqo badan ayuu dadku qabtaa ama Alpha Trust taageero Yahya Foundation taageero waa shaqsi aad noogu culus waxaan leenahay shaqada haysid mar walba uu garab taaganahay waa maasantiin jaaliyadda UK Melbourne joogtaan shaqada wiilkan walaalkay ah khatiib dadku way ku faraxsan yihiin mas'uul laga dhigay laakiin anigu waan naxsanahay maxaa yeelay 11 qabiil oo Soomaalida ku ugu dhibka badnaa mas'uul looga dhigay I feel sorry for you saaxiib only hal dardaarana baad aan ka dhashay reer galmudugay naba hal laga qayb galo macnaha sheerka ka socda hobiyo godan tilaabadan hore ah loo qaado dhaqaalaha iyo hantida jeebkiina ku jirtaay wa salaam aleekum mar mar carabka lagu dhuftey in uu jirto hay'ad loogu magac daray Allah uu naxariisto mid kamid ah hay'adaha macallada halyeeyada nabadda ee Soomaalida Cabdul Qadir Yahya Ilaahay naxariisti janno hasiyo waxa hay'ada hoggaankeeda hayo oo isagana maamula waa Hussein Qadib oo noo ah hoggaamiyaha runtii sharaf bay noo tahay inuu hoggaanka ururkaasi nabadeed uu hayo ururkaasi wuxuu u taagan yahay nabadda iyo waxbarashada sida dadkii madaxda ahaa odayaashii ay hore u sheegeen waxaan idinka codsanaynaa inaad nala qaadaan in caruurta Soomaalida ay wax bartaan wiil adeer u hana oo qaaday aad ugu faraxsanahay sida sharafta leh quruxda badan reer UK aad uga soo qayb gasheen xafladdan quruxda badan waa soo jeesan doona gudoomiyaha iyo waftigiisa reer Holland waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahadceliyo waxaa jirta xafladdan caawa dad aad iyo aad noogu sii sharaxay noo nuuriyay waa fanaaniinta waxaan rabaa inaan u mahadceliyo waxa loo dad la shaqeeyaan waxaan aaminsanahay galmudug waxa ku dhacaya isbeddel aan caadi ahayn oo ka hormarsan gobolada kale iyo maamulada kale laakiin dhaqankii ficilka badnaa ee Soomaalida ay ku caan baxday haddii ay shaqeyso Hussein wanaagiisa ma muuqanayo waxaan soo jeedinayaa Hussein in garbaha la qabto kor loo qaado uga dambeyntii gudoomiyaha ayaa isagana ka hadlay waxyaabaha ummada Soomaaliyeed u qaban doono waxaan rabaa caawa inaan halkan ugu mahadceliyo gudoomiyihii hore gudoomiye Faarax oo maalkiisa iyo waqtigiisa u horay
إن قرب جوك تقل مودك إسحشو أو آه قدوميها يروبيان دياسبورا أي بنتلاند عبد الفتاح جانا قاله وأني والعلا سومالي ما دوكو ديرتهاي وأني كي إيقو يري حسين مان تقل مودك ودادة كورتاي لكن محاربا إنا هيرشبه إلا دونتو مدح هذا قلمت قوس رئيسه وحين أقبل قادين إن جامع فرنسا دوين يان قرب جوكته لا شقين يان وح على وح أباهين اللي جرب تعجينهن وحين لا ولا له أدي هذا وما تنتين وقتين قالجا سكست بها تيم مجابستا مدن قديم أيا كوسو أدي ساحل الدجال ولجرو أورك على الشباب وأنت هذا بدن لجس فيه قبل كقلمت قادر مختار راديو تي في كشبه لمجلة لندن.